السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر وهذا ميت كمدة برنامج جد عافماتك كبحة أما أسيد سو شركة يوها برنامج كن واحد كجها لنا وسي كوبن أي نوعي رج جد جلنا ميت كمدة حال هذا عافمات رف بين آدمي لسه درسة وخنتينا كبدن ودم هذا أفريقيا آدي هذا كبدن إنك استوى ودم هذا الدنيا دوم بلقيها له إن حالات هسوا محي وحالات أي أبحيان نمن كي ألفي هيباتيتس بي هيباتيتس بي أي نمر خارفنا ما أنت إنه بل أرمها السجى إيو أرمها كحيران أي نسكوبن وقيحان وجهد الله روحان إن بدن كوع العلني إن أقون تا عافمات اللي جاء مسني هي عرضة إيو عافمات كبين آدمي أي وح هذا بدن كخلدينهين إنن ريسيرش مددير أما علم باريس مددير السميني إنن حقيقوين إيا السيرو إيا وحل الهضو اقتراعيو عن دوني دهورو اللي واقون إنن نكيني سيدا درتينا مروالبا عدور هذا إنتو هذا بدن أما كل قد بحقيقين سيدا لآمسين يهي إتشام عدها اللغو ديغو إذا خاتير تكسو قلن شبيسو أما شعب كي يبلشوين تو أي ولا قبسطي لو فهنسن يهي إنه وح آد إيه آد وبادن أو آن لغا مرمكاني أي كخلدينيهين سيدا الساحة إيه الدريقة دبتا إيه حقيقة كفر ديه إيه لغا لاحظي أيان هاد يجير إفتي منا سي مارتي وقوف كو أغادو ونبارتو إلا ديسي عدركا وكعبان أيو إيه خلدات كوچرا وحي لغو شاي مركا ماانتا حالتنا عاكما درو إيه لو بحيي هيباتيتس بي أيه نسي كوبان وغادلنا waxaan ka bilaabaynaa waa maxay hepatitis B. Hepatitis B sida la aaminsan yahay markaa ka hadlaynaa sida aan anagu aaminsanahay iyo xaqiiqadiisu waxay tahay waynu u dam way ino dambeynaynaa insha Allah. Waxa la aaminsan yahay hepatitis B inuu yahay caabuq ku dhaca beerka oo ay keento virus kamida virusyada oo loo yaqaan hepatitis B virus. Waayahay waxa la aaminsan yahay in cudurkaasi uu leeyahay calaamado oo calaamadaha lagu garto oo calaamadahaasi ay yihiin kuwa hadii jeer lagu yaqaano cudurkaas calaamadaha waxa kamida adeynu gudagalo waxa la yiraahdo sore muscles ama murqi xanuun joint pain jilbo iyo lafo iyo iskoysi xanuun waxa la yiraahdo lalabo ama yalaalugo oo qofku sidii matag soo hayo oo yalaalugoodo ama lalabo ay qabato waxa la yiraahdo abdominal pain ama calool xanuun oo khaasatan caloosha iyo qaybteeda hoose ay hadi jir xanuunto xumad ama qanno wax loo yaqaan fever way badan yihiin waxa kamida maqaar ama harag cuncun oo harag qofka cuncuno waxa kamida daal iyo awood darro fara badan calaamadaha marka la arko ee qofka la baaro ayaa marar badan lagu yiraahdaa waxaanu ka helay hepatitis B waxaan keenaya calaamadaha macnaheedu weeyaan calaamadaha aad leedahay ka cabanayso waxa keenaya waa hepatitis B dibadda sidii baa wax la isku dayaa in hepatitis B la daweeyo waayay si aynu intaynaan gudagelin fikirka iyo aqoonta dhabta ah ee xaqiiqada cilmiga iyo sayniska ku saleysan ku fadhida ee aan anagu not only ka aaminsanahay oo kaliya mahay aanu sida wadka u hubno intaynaan taa gudagelin aynu eegna bal horta godololooyinka iyo qaladaadka ku jira fikirka waayahay marka hore waxaan ka bilaabaynaa waa maxay virus virus tan leeyahay beerka ayay ku dhacdaa oo xanuunka intaa leeg ee calaamadaha intaa leeg sameynaya ama calaamadaha tirada leh sameynaya ayay ku dhacdaa waa maxay virus virus marka la eego xaqiiqada iyo qeexida dhabta ah ee ay leedahay biology ahaan ama science ahaan waxa weeye mid kamid ah ama la aaminsan yahay inay kamid tahay cudur dhaliyayaasha bini'aadmiga u keeni kara cudurka waxaanay sida kuwa kale bakteeriyada iyo parasitada metalin parasite marka la gooriyanka kamida ama sunta ama waxa la yiraahdo prions-ka waxyaabaha cudur dhaliyayaasha ah ayay kamid tahay baa la aaminsan yahay hase yeeshee laba wax ayay kaga duwan tahay cudur dhaliyayaasha kale kow virus-tu waa wax aan la xaqiijin imikana khubarada sayniska iyo medical academicsku ay isku hayaan ma wax noolba mise waxa nooleyn
dadka qaar ayaa waxa nool maaha, dadka qaarna ay aaminsan yihiin inay nooshahay maadaama dee cudurba ay samaynayso. Waayahay marka horta mid way kaga duwan tahay, laba arrimood way kaga duwan tahay matalan bakteriyada oo kale. Waa mide waa wax aad iyo aad u yar, waxa aanay teeda ugu weyn oo la yidhaah mimi virus ayaa soo gaadha bakteriyooyinka kuwa ugu yaryar, laakiin intooda kale aad iyo aad bay u yaryar yihiin, lagumana arki karo iska dhaaf isha bini'aadmiga caadiga ah. Laakiin light microscope-ka waxaan la yidhaahdo ee imika matalan bakteriyada iyo waxyaabaha kale microorganismiska la yidhaahdo ama ilmi aragtiga la yidhaahdo lagu eegay lagu arko iyada laguma arki karo. Waa in lagu eegaa oo keliya nooc ka mid a microscope-yada ama weynaysooyinka oo la yidhaahdo electron microscope. Electron microscope oo keliya marka lagu eego ayaa la arkaa. Waayahay marka horta mid ay kaga duwan tahay cudur dhaliyaasha kale, waxa weeyaan ilaa xad ayay ka yar tahay cudur dhaliyaasha kale. Talabaad ee ay kaga duwan tahay cajiibkii waxa weeye waa ma garanaysaa cudur dhaliyaha sida la aaminsan yahay, cudur dhaliyaha keliya ee aan nolol rasmiya oo calaamadihii dee biologiga iyo sayniska isku raacsanaayeen ee ahaa waxa nool inay tarmaan, inay ma garanaysaa xarakaad sameeyaan, inay wax quutaan ma laha. Oo matalan sidee baanay u lahayn ilaa ay hesho host wax la yidhaahdo ama hoy iyo wax kale oo ay hoos gashay guda gasho sida unugyada jirka oo kale, ismaba dhashaba, ma taranto. Marka mar haddaanay tarmaynin, qayb weyn oo shuruudihii waxa nool ayaa meesha ka maqan. Marka anigu 100% waxaan ahay kuwa dee caqliyan iyo cilmiyanba aaminsan inaanay virustu wax nool oo jira oo nolol lagu suureyn karo inaanay ahayn. Marka waayahay labada calaamadood ayay kaga duwan tahay cudur dhaliyaasha kale. Marka horta virustu sideedaba waa wax saasa. Marka waxaan isweydiineynaa virustu ma wax nool ma mise waxaan nooleen, maadaama aanay lahayn awoodda ay ku taranto keligeed oo ay ku khasban tahay oo keliya inay unug ama wax kale ay gudagasho oo laleeyahay. Markay unuga gudagashaabay tarmaysaa, dee wax weyn nolol u gaara keligeed ma laha. Waa ku tiirsan, waa dependent, waxay ku tiirsan tahay siday u jirto ama u noolaato ama u taranto, waa inay wax kale heshaa. Marka noloshii caadiga ahayd iyo shuruudihii lagu yaqaanay waxa nool ma laha. Marka taa halkaasi aan kaga gudbaynaa, waxaa su-aasha muhiimkii tahay waxa weeyaan waxaan lagu sheegaya virustu ma tahay oo xaqiiqo la hubo, miyay tahay inay keento cudurkan beerka ku dhaca ee la yidhaah hepatitis B? Su-aasha muhiimka waa taa, miyaa la arkay oo laboratoriyada iyo laababka marka lagu baarayo iyadoo cudurkii samaynaysa oo markaa macnaheedu yahay intay beerka cudur iyo infection iyo caabuq gelisay ayay calaamadihii aynu soo tirinay ay tahay waxa sababaya taa ma la hubaa? Jawaabtu waa maya. Riwaayaddu meesha ka taagan tahay ee barnaamijkan imika aan doonayo inaan kaga hadlo waa markaa waxa weeyaan keligii maaha hepatitisku keliya, cudurro badan oo malaayiin qof u karantiimaysan yihiin oo lagu dhaleeceeyo oo khatar ah ayaan mar keliya, hadalka aad u fiirsada, mar keliya shaqsi dunida ku abuuran iyo qalab dunida la keenay oo virus tan loo aanaynayo arkay iyadoo keenaysa ma jiro. Sidee haddaa waxaan oo dee sheeka iyo bugahay ay dunida ugu fiday ee ma garanaysaa loo aaminay ee ay dunida maskaxdooda u gashay. Waxa weeye waxa la sameeyey hore weyn uga hadalay dunidu sida dad badan moodayeen maaha, dunidu duni munaafaqad iyo hunguri iyo iimaan la-aan iyo cadaawad aan meelna loo aabo yeelin ay quruumo badani ku foogan yihiin oo ku mashquulsan yihiin weeye, iyagoo taarget gareynaya ama cadaawadooda iyo qorshayaashooda iyo maleegidda ay had iyo jeer shirqoollada iyo mu'aamaradaha maleegayaan iyadoo ay ku foogan tahay dad ma garanaysaa iyo makhluuq gaar ah, iyadoo ay ku foogan tahay dad noocaas way jira. Marka dunida way ka dhici kartaa cilmi iyo aqoon bug ah oo khalad ah oo been ah oo been abuur ah oo in wax lagu xasuuqo iyadoo lagu xasuuqayo dadka
ما garanaysaa haddana lacag laga sameeyo yaani waxyaabo noocaas dunidani duni ay ka dhici karaan way tahay inaguna bina aadmeehan noole la khaldi karo oo aad u miskiina oo khaladaad fara badan iyo khiyaamooyin fara badan lagu sameyn karo oo ay runtii hirgeli karto in boqolaal sano lagu wado ama kumanaan sano lagu wado oo intaas jiilba jiil iska soo dhaxlo in been laga dhaadhiciyo oo yar iyo weynba ay rumaystaan oo waliba ku murmaan oo ku dagaalamaan inana noola noocaa u nugul oo u daciifa oo u garaad yar waynu nahay marka labadaa qodob marka adeegsato wax weeyaan virus aan cudurka keenin oo hadday doonto jirin oo aan cudurka keeni karin oo aan shaqo meelna ka soo gelin xaaladan loo bixiyay magaca way dhici kartaa waana hubaal wayna dhacday exactly siday tahayna inta aan imika barnaamijka kaga gaarsiin karo ayaan taabanaya alxamdulillah waayahay cilladan ku dhacda beerka ma keento wax la yidhaha virus shaqana kuma laha virustana san markii hore carabka yaro taabtay laboratoriga lagu baaro iyo researchiska la sameeyo ama cilmi baarista la sameeyo qof ilaahay abuuro dunida ku abuuranay muu arkin virus beerkan ku jirta oo cudurkan iyo calaamadahan sababaysa muu arkin maxaa la arkay wax la sameeyey oo dee ama qiyaamaha ahaato ama ma garanaysaa human error wax la yidhaahdo oo khalad bini aadmi oo dhacay ha ahaato wax la sameeyey qawaaniin ama wax la yidhaha criteria criteriadaas macnaheedu waxa weeye wax la sameeyey shuruudo haddii la arko ama laga shakiyo oo la tuhmo ay markaa qofka laboratoriga jooga oo markaa qofka laboratoriga jooga uu gaaro conclusion ama go-aan qaadasho iyo qaraar uu leeyahay mar haddaan taa arkay oo taa arkay oo waxaasi sidaa yihiin virus hebla ayaa meel beerka ka mida ku jirta mar haddii kuwaa la arkayna qaraarku waa inuu noqdaa inay virus hebli keenayso calaamadahan uu qofku leeyahay markaad eeg virus tiyo keenaysa oo cudur samaynaysa oo wax abuureysa cidma arag virusba laguma arag haddana virus hebla ku haysaa lagu yidhi weligaabana virus hebla lagaa daweynaya marka yacni khaladaadka serious-ka ah ee dunida lagu haysto ayay ka mid tahay marka matalan haddayn usoo yaro noqono tijaabooyinka la qaado ama la sameeyo marka hepatitis B la diagnose gareynayo ama la cayimayo ee la leeyahay xanuunkaasu qofku qaba haddaynu eegno markaa tijaabooyinka la qaado waynu mid iyo laba ka mida kasoo qaadano waxaa ka mid a mid la yidhaha hepatitis B surface antigen waxay detect garaynaysaa ama eegaysaa in protein viruska ku dul samaysan inay jirto ayay eegaysaa markaa virus tiyoon la arkin ayaa brotiinkii layidhi way ku dul nooshay had iyo jeero virus baa ku hoos jirta ee qofka sidaa loogu tareengareeyey loogu soo tababaray ayuu brotiinkiibu arkayaa dabeedna wuxuu leeyahay virus baa ku hoos qarsoon markaa definitely ama xaqiiqiyan waa virus hepatitis B virus uu leeyahay qofkani dabeedna shaabad bog diagnosis baa lagu qorayaa hepatitis B baa laga helay marka sida noola dee ilaahay un xaalkiisa ogyahay aada u miskiina ayuu dabeedna weligiiba sidanayaa hepatitis B baa laga helay waa nasiib darro ma aha dee ilaahay ilaa waxaan lagu sameynay waa bini aadmi kale markaa bini aadmiga inuu ilaa xadkaa ka caqli bato oo ilaa xadkaa daandaamiyo oo uu isaga hogaansanaado oo sakhirnaado dee waa waxyaabaha yaabka leh maaragtay dunida maalin walba aad sii fakerto ama wax sii eegtaba waxyaabaha soo kordhaya wey ee maskaxdu qabanaysa wey marka imika tijaabadaas oo kale marka la yidhahdo brotiinkii viruska dul saarnaan jiray ayaanu aragnay oo taasi ay keento go-aanka uu qaadanayo qofka jooga laabka ama shaybaarka ee uu oranayo virus hebla ka helay dee virus ma arkin wax loo soo sheegay oo loo tababaro loo yidhi haddaad brotiinka aragto virus baa ku hoos jirta ayuu arkay dabeedna waxa weyaan brotiinka mar hadduu arkay virustii go-aan buu qaatay inay meesha joogto dabeedna qofkii hepatitis B baa lagu shaabadeeyey tijaabada labaad ee kalena waxa weeye waxaa loo yaqaanaa infact magaceeda hepatitis B surface antibody waa hepatitis B surface antibody waxaa la aaminsan yahay in jidhku uu soo daayo
بروتينو لدى antibodies مركا اي فيروس تاسي شرطو مركا لو سود دايو و antigenes كاين هروغا سو هذا لي برنامج بدن و اه يدور عليها سيدا immunity او كلامك لها دايو immune system كاما او دورها او immune diseases كالي راهو تكواس وغان لكن فيروس بروتينو خاص اه ايا العينتي و شركينو لي هي دبنا waxaa laboratory-gi shaqaalihii joogay iyo dhakhaatiirtii laga dhaadhicii hadii la arko proteinada noocaas ah had iyo jeer waxay dhiga ula socdaan ama jirka looga hela waa marka ay arkaan virus tehebla la yiraahdo dibadaan u soo baxeen si ay u difaacaan marka virus tii la arkin ayaa waxa laga dhaadhicii hadaa proteinadaaba aragto فيروس تيبي أوريان أما أي درامين مركا دفاع بي أصوب بحين مركا خصب ميل بيركا كمدا أي فيروس تي كتشتا سيدا درتيد إنقون فيروس تي أركين قوان با مركا لقاتي وحالي دي وحا قوفكني وقوا هيباتيتس بي دابيدنا لكاسو ولغي بدبوين قادنا يا ولغي بمبحو انت بادن دابيدنا دي مر لغا واير مر لباد دلو شاقا ويسكلم نولي تو إن كذا نوقعتها وحام بحينه ويسكلم قادير إلهي وإلهي ولا ضمعي أيو مركا أو أركا حقيقة سيدا آدي آد بوقفوكتهي مركا وينقع عيني وحوين ملاها بروتين كإد أرك سوري فيروس تا لأن هذا هيباتيتس بي فيروس بين آدمي أركي أو دوني كو أبورن أو لايف أو أركو عيني مجرو يضل عمرك السمين سنة مو أركين وحوين وحيابو sawirro de loo aaneeyo inay tahay virus tii qofku dhigiisa marka de la xadhaafiyo microscope-ka ee lagu eego maaha xitaa microscope-ki caadiga ah electron microscope waxaan jirin oo hadii si kasta la yeelo aan muuqanayn oo jirin oo ayaa de marka electron microscope la isticmaalo de muqaalada ku soo baxay marka hadii laga dhaadhiciyo qofka muuqaalada laftoodu weeyaan waxa cudurka sameynaya taasina waa wali kale oo qofka lagu xiri karo oo qofka aad u doono ku mirmi karo oo dhan kara waan arkay maad arkin iyadoo cudur abuureysa marka taalkaasina kaga gudbina waa yahay calaamadahan hadaba maxaa sameynaya ujeedada meesha tala wax weeyaan laba qodob mid weynu fahanay oo positivity-ga ay uu qof positive noqonayo ee la oranayo waxa laga helay hepatitis B virus nidaamkii ku imanayso ee xaq darrada ah ee aqliga salimka iyo logic-ka ka fog ee daacadnimada ka fog ee laakiin haddana dad badan oo daacad ah oo iska rabaysan oo nidaamka loo soo toobaray ay dadka intaa ku shaabadeenayaan weynu fahanay oo wax weyn taas weynu garanay talabaad kale aynu iyana taabanay waxa weeye in aanay haba yaraatee maaragtay aanay waxaasi wax la arkado la xaqiijiyahayn qodobka kale aynu markaa u gudbina wax weeye waayahay haddii sidaas sidii ay ku imanaysay tahay sidii qof in la yiraahdo hepatitis B baa ku haysa sidii ku imanaysay hadday sidaa tahay markay taa ay iyagu sheegeen shaabada ah ama qofka lagu shaabadeeyay haddaynu meel iska dhigno calaamadahan qofku ka cabanayeen soo tirinay ee calool xanuun kale ee daalka faraha badan leh ee muruqyo xanuun kale ee lafaha iyo joints-ka qofka xanuunayaan ee kaadida oo madoobaata leh ee daalka iyo awoodarada badan leh ee marmar haraga oo qofka cuncuna leh calaamadaha maxaa sameynaya hore waynu usoo hadalay oo waxaanu nidhi waxaanu soo saarnay oo dunidu dee duni daacadaynaan joogine haddii maanta duni daacadi ay joogto toos qod u qaadan lahayd waa iyadoo TV-yada Mareykanka iyo Ingiriisku iyo Yurub ay ka hadlayaan oo amaanayaan ama nakoolkoolinayaan baad arki lahaydeen laakiin dunida caadi ma jirto nasiib darro oo wax weyn wax laga yaabo maanta ikhtiraac weyn oo cusub oo laga yaabo inuu dunida nolosha bini'aadmiga caafimaadkeeda uu wax ka bedelo qofka soo saara dee wax badan ma noolaado iska dhaaf abaalmarin abaalmaritis waxay noqotaa xabad iyo wax la dhaahdo assassination imika berdhoweyto waxaa jiray nin dhakhtara oo American black American ah Mareykanka sida igu maqaala ah ninkaasi waa la daba dhigtay waa la dacweeyay markii la dacweeyayna waxa lagu yiri maxaa dhahay ninkani dadku been u sheegaya uu been abuuraya waxaan dawo lahayn dawo ku sheegaya dadkiiba cudurradii laga daweyn lahaa ka leexinaya yacni niman dadka u doodaya oo badbaadinaya nolosha shicibka iyo bini'aadmiga ayaa la iska dhigayaa haddana waxaa laga hortegayaa
oo la diidan yahay oo dacwada iyo dagaalkuba uu magaranaysa ku saleysan yahay in dhaqtarkan dawooyinka wax taraya keenay ee dabiiciga ah in laga hortago oo intaanu dunida ku fidin oo fakarkiisa la qaadan baa la rabaa in la stop gareeyo oo la dhaleeceeyo la ceebeeyo oo shahaadada iyo liisankaba laga qaado sida sheekada igu maqaala ah markii maxkamadda lagu soo taagay allegations ama dacwado noocaas ah ayaa wuxuu keenay intaas oo qof oo dadkii dawooyinkiisa ku raystay ah dadkiiba markhaati ilaahay waxay ugu kaceen waxay yidhaahdeen intii aan buknay intaasoo dawo ana waanu qaadanay intaasoo dhakhtarna waanu marnay wax wax ka qabta ama fahmana waanu weyni ninkan iyo dawooyinkiisa ayaa aqoon iyo dawoba aan u aaminsanahay sidii baa lagu sii daayay laakiin ha la sii daayo maxay sameeyeen kamay harin muddo ka bacdi waxaa la ii sheegay in muddo yaro kooban lagaga takhalusay ninkii runtii imika muddo 2-3 biloodna ka yar ayuu sii mootan yahay ninkaasi dr sebi ayaa la odhan jiray waad google garayn kartaa googlekaad ka heli kartaa dr sebi sidii uu dhintay wax caddaynteed ayaa ma jira laakiin si suspicious ah oo aad iyo aad u su-aal badan oo shaki leh oo dad badani ay leeyihiin dadkii eryan jiray unbaa kulliyunbaa magaranaysa ka dambeeyey dhimashadiisa ilaahay ka sokow ayuumay dad badan ayaa loo aanaynaya marka waxaan uga socdaa haddaad isleedahay haddii waxaanu sheegaynaa dhab iyo xaqiiqad tahay maxaa dunidu ay noogu sacabeyn weyday dunidu oo dhani ay magaranaysa nooga hadli weyday waxa weeye dunidu maanta ma joogtid duni laysku abaal mariyo wanaagga duni ikhtiraacyada khaasatan iyo cilmiga iyo waxa nolosha iyo shicibka magaranaysa darajooyinkiisa caafimaad wax wax ka bedelaya oo dhinaca wanaagsan u shaqaynaya cidda keenta abaalmarin wanaag ah meesho abaalmarinta yeesha waa nooc kale marka taa halkaasan kaga gudbaya waxaan idin sheegay marka waxaan hore idinku sheegnay oo aan imadan ku celceliyey in hooyada cudurada bini aadmiga ku dhaca ay tahay maadada aanu soo ikhtiraacnay ama soo saarnan cidii nooga horreynin ee la yidhaha cosby cosby waa saddex cudur dhaliye waa saddex cudur dhaliyo wada socda af soomaaliga ugu sahlan ee lagu fasiri karaana waxa weeyaan waa sun iyo jeermis beerku wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu horeeya ama in fact waa xubinta ugu horeysa ee dhiigga laga qaado gastrointestinal tract ama habka dheefshiidka dhiiggu markuu ka tago intaan wadnahaba gaarin waa meesha uu sii maro isagoo nafaqooyinkii iyo dabcan wixii sun iyo cudur iyo cillad la socotayba ka qaaday dheefshiidka shaqada beerkana de waynu garanayna waa filter waxa weyaan waa nadiifiye waa inuu had iyo jeer kala sifeeyo oo nadiifiyo dhiigga ayaa ka mid a shaqooyinka faraha badan ee uu jirka u qabto marka beerka isaga oo jirka oo dhan la qaba waxa ku urura ee calaamadaha ay u aanaynayaan inay fayras keento waxa keenaya maaha beerkoo keliya waa calaamado cilladan guud ee jirka ku dhan ay keento ee la yidhaahdo cosby oo ah sun iyo jeermis marka beerku maadaama filterkii yahay meeshii dhiiggii oo aan sifaysnayn kusoo horeynayana uu yahay waxa weeye sunta uu qabtaa way ka badan tahay xubnaha kale marka had iyo jeer beerka dhammaan cilladaha ku dhaca wixii dadka khamriga cabe ee aada u badsada ee alkoholiga ahee addictorka intay ku noqdaan aan deyn karayna dee habeen iyo maalinba khamriga wada beerkooda waxyeelo weyn uu geystaa khamrigaasi iyo dee dabcan wax alla wixii kale ee acidity badan leh ama milix fara badan leh ama dufan fara badan leh ee beerka iyo jirka soo galaa beerka waxyeelo way u geystaan laakiin hooyada iyo aabbaha cudurada islamarkaana ah sababta keenta hepatitis b waxa loo yaqaano ama calaamadahan loo aanayo inay fayras taa tahay waxa keenaya waa cosby oo ah sun iyo jeermis jirkeenna meelo badan kaga yimaada dhiigga lagu daro dhiiggu beerka usoo gudbiya iyo dhammaan wadnaha iyo xubnaha kale dabeedna jirku tartiib tartiib ama aayar aayar usoo buuxsamo sida buushka aakhirkana calaamadahan sameeya waqtigu ma filayo inuu inoo saamaxayo laakiin waxaan yara dul cararayaa ama aan yara dul marayaa anigoo xawaare ku soconaya sababaha suntani ay u keenso imika ilaa hadda
fayraska beenta ah ee la been abuuray iyo aqoonta iyo fikirka khaldan ee laga aaminsan yahay hepatitis B iyo sababta ku yimaada ma fasireyso sababta ay calaamadahan u imanayaan. Laakiin sunta iyo jeermiskan aanu ka hadlayno ama COSB calaamadaha sababta ay u sameeyso si biological ah scientific oo xaqiiqo iyo macquulnimo ku saleysan ayaan xabad walba u fasiri karnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka bilaabayaa matalan marka suntani jirka ay ku jirto laba arrimood bay arrinba timaada inta badan waynu wada sidanaa weyna ugu kala badan tahay carrier wax la yiraahdo ama city ayuu nahay weynu xambaarsanahay waayo sababtu waa maxay horeyn u sheegnay dhiig baa jirkeena ku wareega dhiigga xididadaasida xididadaasi way sii kala yaryaraadaan markay jirka ku soo dhowaadaanba kuwa muruqyada iyo jirka gudaha iyo dabadaba ka waraabinaya xidida xitaa ka yar timaha dhumucdooda weey oo capillaries la yiraahdo meel aanay gaarin oo qalinka afkiisana ha ahaatee jirkeena ka mida oo aanay xididada yaryar gaarin oo aanay dhiigga ku waraabin ma jiro. Macnaheedu marka waa maxay? Sunta iyo jeermisku dhulkaas oo dhan jirku sid u dhan yahayba way ku jirtaa. Marka ha ku jirta inta badan way degan tahay sida dhoobadu waxaad sawirataa jirikaan ama baaldi biyo dhoobalihi ay ku jiraan. Dhoobadaasi hadday fadhiisato biyo nadiifa ayaa dusha soo maraya. Biyahan nadiifta ahi waxa weeyaan jirka waxaanu soo qaadanaa matalan xumada oo kale ayaynu soo qaadanaa jirka way qaboojiyaan biyuhu markay nadiifta yihiin. Maan ka wadaa unugyadeenna jirku 70% ayay biyo yihiin. Biyahaasi marka unugiina unug walba ay suntii ku jirto waxa weeyaan AI laakiin degantay fadhido sida dhoobada biyahaasi way qaboojiyaan. Waxay doontaba haato ama cunto dufan leh ku sameysaa waxay kaloo sameysaa marka ay kacdo AI sunti kacdo waxaanu sheegnay inay biyaha marka qaboojinaya jirka ee suntu ka deganayd markii hore de biyo dambe oo nadiifa ma mar haday suntu kacdo waxay la mid tahay un biyo dhoobo salka u fadhido oo baaldi ku jira adigoo walaaqa ama qasa dabeedna waxa imanaysa de biyo nadiifa oo cabbi kartaa ma jiraan. Sidaa darteed ayay sunta jirka ku jirtaana u kacdaa markay kacdo biyaha jirka yaraysaa. Biyaha jirku markay yaraadaan unug waliba halkiisa ayuu ku kululaadaa dabeedna xumad baa samaysanta waxaan xitaa fasirnay oo si xaqiiqa ah oo scientific aan u fasirnay sababta yoomka maanta ah ee 2016 marayno intaas oo PhD holder ah ama professor ah oo caafimaadka iyo diagnosiska iyo waliba bayreksiyada waxa la yiraahdo qaar kood ku takhasuseen xumada ama qandhada waxa la yiraahdo ilaa imika aanay garayn oo ay ku oranayaan waxa weeyaan malaa waxa weeyaan waa qanjir baa madaxa walba fariin ka soo dira sidan uu sameeyaa sidan uu sameeyaa imika waxay marayaanba inay yiraahdaan xumada waxa la yiraahdo ama qandhadu waa nooc difaaca jirka ka mid ah jirka iyo cudurka iyo jeermiska iska difaacaya wey xabadi kama jirto. Yacni wax weeyaan jahli ka weyn oo bini aadmi looga sheekeeyo oo medical sciencega ku jira ma jiro. Waxa weeye marka sunta aan sheegaya kacdo ee biyaha jirku yaraadaan ee unug waliba kululaado waxa dhacda markaa internal holistic and body wide heat ayaa imanaya jirka oo dhan oo aan meel ka dhinayn ayaa markaa kulayl ka bilaabmaya. Kulaylku markuu yimaado maxaa dhacaya? Waxa imanaya inuu jirkaagu gudo iyo dabadba ka kululaado waayahay adigii waad kulashahay sabab qodobka aan doonayay inaan markii dhowito ilaahdo wax weeye waxa ilaa imika la fahmi leeyahay sababta qof kulul oo marka taabato kulul oo dab aad moodo inuu dab ka kacayo sababta haddana uu u dhaxamoonayo qabaga u dareemay dhuxul dhaxamoonaysa weligaa miyaad aragtay dhuxul kulul oo haddaad taabato aad ku gubanayso oo haddana qarqaraysa oo kurbanaysa qof waxaad arkaysaa marka taabato aad gacanta kala soo boodayso haddana intaasoo maro iyo buste ayaa la saarayaa isaguu gariiraya wuxuu la gariirayaan waa qabow sidee bay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa garan waaye nimankan saaxiibaday laakiin waxay ku imanaysaa jirku sida aan sheegay markuu heer unu ka soo kululaado ee kulayl tin iyo cilib gudo iyo dabada yimaado ayaa laba arrimood baa dhacay. Suntii jirka ku kaydsanayd faraha badnayd marba marka ka dambaysa way soo siyaadaysaa kicideedu marka way qasmaysaa marka biyuratiga iyo nadiifta biyihii jirka qaboojin lahaa leeyihiin baa sii qarimaysa inaad aragteen mooye markay taasi timaado
waxa imanaya laba arimo kulaylka marka jirku uu dareemayo ee gudo iyo dibadba ka dareemaya wuu ka sareeyaa room temperature-ka waxa la yiraahdo ama qolka iyo meesha uu joogo marka heer kulka ay leedahay ayuu qofkii aad uga sare maraya sideedaba hadii qofka bini'aadmiga ama nooluhu hadii heer kulka haragiisa iyo jirkiisu uu ka dul maro heer kulka ku xeeran qasab waxa ah biological inuu qabo dareemo marka labadiiba sidaas ay fasiraadoodi sax ku noqonaysa waxa qofka kuleynayaana waa biyihii qaboojinayay oo yaraaday because sulfur badan baa kacday wuxuu la qarqarayaa ama la dhaxmoonayaana waxa weeye temperature-kii ama heer kulkii ku xeernaa ee meesha uu joogo ayuu aad uga dulmaray waayahay halkaa marka waxaanu ka aragnaa sababo cilmiyan ah oo scientific ah oo dhab ah oo si toosa xidhiidh ula leh suntan kacaysa ayaa keenaya murqiyo xanuunka iyo qandhadaba waxyaaba yaab kale wax weeye calaamadaha ay yidhahdaan waxa lagu gartay hepatitis B waxaa ka mid ah qofka oo kaadidiisu ay noqoto brown hurdi maxaa la odhan jiray bunni ama madow xitaa dark ah ay noqoto waxa ka madow oo aanay fahmin oo dee alif waxma leh halkii ugu hooseysay ah kaadida qofka bini'aadmigii waxay madoobaataa ama midab yeelataa oo keliya marka biyaha jirka ku jira yar yihiin nothing else and no other time mar kale oo ay magaranaysa kaadidaadu iska madoobaanayso iyadoon sun iyo dalaayo kale lagu soo darin ma jirto way jiraan kiniino iyo dawooyin midab leh oo aad u awood badan midabkoodu oo pigmentation-ka kalarka kaadida dee kaadidu waa colorless waa water wax weeyaan bedelaa way jiraan kuwa kaadida casaya jira kuwa kaadida dee midab kale ka dhigi karaa jira laakiin kaadi bilaa sabab adoon dawobana qaadan iska bedelmayso soo casaanayso brown noqonayso oo aakhirka dambe dark brown noqonayso soonayso waaba madow kaadidaas macnaheedu waa calaamad muujinaysa sun iyo jeermis xaddaaf inay jirka ku kacsan yihiin biyihii jirka ay ku qasmeen biyo nadiifa oo jirka iyo unugyada qaboojiya aanay jirin ama yar yihiin sidaa darteed waxa weeye calaamadaasina saasi ku imanaysa inta calaamadood ee loo aaneeyo hepatitis B virus inay keenayso markaad mid walba si cilmiyana u waafaqsiiso sunta iyo jeermiska jirka ku jirta ee marmarna degan marmarna kacda si xaqiiqo ah oo cilmiyan ah ayay isu fasiraysaa marka alxamdulilah rabbil caalamiin horta fasiraadii hepatitis B iyo khaladaadka ku jira iyo sida saxa ee ay tahay intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxaan idiin sheegayaa daawadayaal idinkoo aan ilaahay idinka baryayo in ilaahay qof kasta oo caafimaadkiisa wax ka khaldan yihiin ilaahay caafimaad taama oo degdega uu siiyo dawooyinka aanu leenahay ay ka mid tahay formula 10 dawo kale oo aan iminka soo saarnay oo la yidhaaho formula 4 dawo kale oo la yidhaaho formula 3 oo kulligood dawooyin sida magacooda ka muuqata waa mid 4 dawo ka samaysan iyo mid 3 ka samaysan iyo formula 10 oo 10 dawo ka samaysan dhammaantood iyo kuwaas oo keli loo iibiyo oo lacagtoodu dee markaa jaban tahay kulligood annagoo aan xayaysiin iyo suuqgeyn midna u jeedin oo adeegsanayna aqoonta iyo cilmiga aanu ka hadlayno ee wixii boqolaalka sano soo jiray aanu ku saxayno dawooyinkaasi sida u dhan yihiin waxay ku jihaysan yihiin loona sameeyey wax ka qabadka iyadoo ilaahay lala kaashanayo wax lagaga qabanayo jeermiska iyo sunta aanu hubinay ilaahayna markhaatiga nooga yahay inay tahay hooyada iyo aabbaha cudurrada bini'aadmiga ku dhaca oo dhan marka qofkii doonaya in hepatitis B uu la tacaalo ilaahay la kaashado dawooyinkii ugu wanaagsanaa oo dee aan odhan karno kuwa iyaga oo keliya annagoon faan ahayn dadku waxay moodaan had iyo jeer xaqiiqada aad ka hadlaysa hadday adiga iyo arrimahaaga ama garanaysaa businesska ku saabsantay kulliba faan unbay moodaan haddaanula dawooyinka iyagoo keliya u samaysan cudur dhaliyayaasha dee faan maaha waxaanay faan ku ahayn dee annagiyo keliya keenay dhammaan dawooyinka kale dunida yaalla waxa sameeyey ama soo alifay dad aan waxaanaanu ka hadlayno sidaa u aqoonin marka macnaheedu waa maxay dee waxaanay garanayn bay u sameyn haddii fayrastan imika kansalgareynaynay ama aynu sheegayna inay khaldan tahay oo aana iyadaba ahayn wax cudurka keenaya dawadii loo sameeyey dee shaqo kuma laha cudurka markaa dawooyinka iyagu waxay u samaysan yihiin cudur dhaliyaasha dhabta ah ee dhammaan ciladaha bini'aadmiga
ama beer ka ahaato ama xubin kale ahaate wixii ka khaldan ee ku dhaca ciladaha ku dhaca ayay dawooyinkaygu u samaysan yihiin. Marka macnaheedu waxa weeye qofka dawooyinka iyo talooyinka la socda iyo amarka Ilaahay idanka Ilaahay la kaashada waxa weeyaan dariiq dunida yaalo uga awood badani ma jiro. Marka bal caawa ama maanta barnaamijka waqti kasta uu kugu soo beegmo daawade waan idin salaamayna dhammaantiin, waan idiin soo ducaynaa wixii buka insha allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.